daawadayaal ku soo dhawaada dokumentariga buulo burta qaybtii sagaalaad waa muuqaaladii taxanaha ahay oo diyaarinaya mahad MCC. Hadda waxaan taaganahay luuqa u dhexeeyo reexa jacabdow iyo masaajidka weyn, waa luuqa yaraa cariiriga ahay. Waxaan hadda jeebka korgashanayaa kaamiradda qarsoon ee lagu magacaabo GoPro, taas oo aan ugu gol leeyahay inaan dhexgalo firshada maadaama aan kaamirad weyn lala dhexgali karin ay dadka inta badan xishoonayaan. Haddaba kaamiradda qarsoon iyo firshada MCC, waxaan taaganahay luuqan waxay dhexmarsiinayaa bacdlaha firshadii oo harqaan la dhexdhigay iyo waxyaabo kale barnaamijka lagu gadayo. Bacdlayaan sii maraya, qaybta doorada lagu gada ayaa maraya, qaybtii raashinka ama badarka ama maaragtay galleydii waxyaabo lagu gada ayaa maraya, koraan dhac ka siinaya tumatumaygii ayaa maraya, ama X meelihii lagu magacaabi jiray maaragtay makiinadaha kor ayaa waxaan kasoo galayaa reebiyaaso iyo xawaaladda ammaana lagu magacaabo. Waa MCC iyo kaamiradda qarsoon iyo firshada. Haddaba muuqaalkii sagaalaad weeyaan, waxaa dhiman 10-aad, 11-aad, 12-aad iyo iskuulladii ayaa noo soo socda. Daawasho wacan asxaabta. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ka daawan kartaa Facebook-ga halka aan ku leeyahay mahad MCC, ama YouTube-ka mahad MCC, ama website-ka aan leeyahay www.mahadmcc.com, ama Facebook-ga qaybta TV-ga Buulay ayaad ka daawan kartaa haddii oo muuqaalada ayda dhaafaan. Gebi ahaanba waxay ku kaydsan yihiin website-ka aan leeyahay www.mahadmcc.com. waa hadda iyo firshada iyo kaamirada qarsoon. Asalaamu calaykum, waxaan rabnaa inaan galna hadda firshada ilaa bacdlaha soo baxay raaca marka wax badan ay ku saabaa MCC. Daawadayaal, hadda ayay noo bilaabatay raalli ahaada kaamirada jeebka kore ayaan geliyey, maxaa yeele waana soconayaa laakiin jag ayuu muuqaalka leeyahay. Muuqaalka wuu jaraynayaa marka raalli ahaada. Daawasho wacan, qaybta kore ayaan geliyey ee jeebka kaamirada qarsoon ee GoPro. Waxaanu dhexmaraynaa iskooyskii wadadii, waa taqaanaan dhanka iyo bidix, waa saldhig, waxaad taqaaniin maxkamaddii iyo masaajidkii weynaa iyo meesha hudayda loo geli jiray. Haddaan gelaynaa luuqi yaraa ee firshada laga galay. Welcome to firshada buule burte. Waa MCC waxaanay la hadlaya. Xoogaa codadka waan iska sheekaysanaynay, kor ayaan codka dul saaray, luuqa ayaan kasoo leexanay. Hadda waa taqaaniin halkan caaw weeyaan, waana kana bacadlihii ayaan soo galnay. Run ahaantii waa subax waqti hore, dadka inta badan ma soo degin, waxa weeyaan gadaal ayay kasoo degayaan. Run ahaantii duhuradii aad ayuu u mashquul badan yahay suuqa bacdlaha. Qofkii ugu dambeysay 30 sano, 40 sano, 50 sano ama 2 sano, maanta MCC ayaa kuusoo gudbinayo si free ee ku daawo, meel kasta ka daawo. Insha Allah waa qaybtii sagaalaad ee dokumentariga, dhinacaas ayaan dhac u siinay. Halkaa waa ujeeddaan, waa meeshii lagu gadayay hargaha, saamaha iyo waxyaabahaas, iyo maaragta wax badan lagu gadaya hargaha oo dhan. Aad taqaaniin halkan waqti hore waxay ahaan jirtay qaybtii maaragta farsamooyinka kabaha ay ahaan jirtay, laakiin wax walba waa isbedeleen. Run ahaantii ani ahaantay wax walba waa isbedeleen. Dhinacan kale ayaan dhac ka siinaynaa bacdlaha. Kaamirada jeebka kore ayay iga jirtaa, GoPro ayaa la yiraahdaa, waa kaamirada qarsoon. Run ahaantii sida ayaan u dhexmaraysaa, cid ku ogaan karta ma jirto, laakiin kaamirada weyn adigoo saarsan haddii aad la soo dhexgashid waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay see rabta aybow. Waa bacdlaha, raallina ka ahaada dad ayaan is arkaynaa, salaamaya ayaan la istaagayaa. Waa firshadii ayaanu weli ku dhex soconnaa, waa qaybtii sagaalaad ee dokumentariga MCC oo ka diyaarinaya degmada Buule Burte. Weli hore maysan u dhicin in dokumentari noocan la mid ah ama muuqaalo taxane ah degmada laga soo diyaariyo. Waa markii ugu horeysa taariikhda oo aniga aan kasoo diyaariyey. Daawasho wacan, waa firshadii ayaan soo foolnay qaybtii kore. Run ahaantii meeshan wax badan ayaa lagu iibin jiray, laakiin wuu isbedeshay, ani naftay waa yaabay. Maxaa dhacaan dhahay firshada nooc kale oo ahaa jirta, laakiin waaba intaaba loo soo guraa leedahay. Bacadlay noqotay, wax walbay noqotay, maacuunaa lagu iibinaya, harqaana ayaa yaallo, wax walbaa yaallo. Waa ujeeddaan qaybta harqaanada ugu waaweyn waaba la yiriba, oba meel kale ahaa jirtay. Marka toos haddaan usii soconno, qaybtii digaagga ama doorada lagu iibin jiray ayaanu hadda galaynaa. Daawadayaal, waana kana run ahaantii mar aan wiil weydiiyey wuxuu igu yiri diiq xoogaa aad u weyn ayuu ahaa, 30,000 oo shilin Soomaali ah ayuu waayin ayuu yiri. Waa lacag u dhigmata hal dollar iyo bar ayuu igu yiri. Suuqi doorada haddii aad wax kagada jirto waa kan: ree dooro haye, ree digaag,
kadib firshadi ayaan ku laabanaynaa biidni illaahi kariim waa qaybti sagaalaad xusuusin haddii muuqaalkan idin aad waysaan ama aad ku taxnaa jirtay youtube-ka si tartiiba mahad m c c ku qor waad arkaysaa waad daawanaysaa facebook-ka mahad m c c ku qor bejkayga weyn ayaa arkaysaa waad daawanaysaa tartiib www.mahadmcc.com ku qor waad daawanaysaa t v-ga buulay facebook ku qor waa ka daawanaysaa biidni illaahi kariim haye firshadii ayaanu la soo laabanay firshada si fiican ayaa u jeedaan hadda bidix ayaanu dhac u siinaynaa kadibna waxaan aadaynaa suuqii badarka oo maaragtay masagada galleydii digirta wax walba lagu iibanayo waa wakhti hore raalli ahaada saxmadda ayaa diidanay wakhti hore ayaan imaaday waa firshadii bidixdeyda hadda iyo suuqii raashinka ayaanu fooda soo gelinay qof walbuu kusoo fiirinayaa laakiin muuse dareemayo jeebka waxa kugu jiro jeebka kaamirada qarsoon ayaa ku jirto suuqii raashinka ujeedaan asxaabta cali shire waa ujeedaan ilaa xagga dhan walbo soo gal hiwigo haye waanu dhex soconnaa suuqii raashinka waa wakhti hore saa idii sheegayba mar afaraad laakiin duhuradii aad ayay u saxmad badan tahay suuqan in muddo ah waa weligiisba suuqan waa lama bedelin ayaan filayaa muddo dheer ayuu meeshan ku yaalaa baqaaradii waa ujeedaan baqaaradii buule burte waa ujeedaan haye daawadayaal weli waxaan ku dhex jirnaa muuqaalkii sagaalaad ee dokumentariga uu ka diyaarinaya mahad m c c degmada buule burte 2017 waa ujeedaan baqaaradii qaarkood weli waa shidan yihiin maasha allah si fiican marka luuqan markii la galo oo haddana bidix loo sii laabto waxay ahaan jirtay run ahaantii meeshii makiinadaha cajiinka lagu ogaan jiray laakiin waa la bedelo dukaaman ayaa laga dhigay qof ayaana la taagan marka raalli ahaada waxyar ayaanu meeshaan istaagnaanaynaa biidnillaahi kariim marka qofkan ayaanu wax yar la sheekaysanaynaa kadib horay ayaanu usii dhaqaaqaynaa waxaanu taagannahay halkii la oran jiray makiinadaha cajiinka ee degmada buule burte laakiin barnaamij kale ayaa loo bedelay iyo ganacsi kale horay ayaa laga dhigay tumatumaygii iyo maaragtay makiinadihii waana idin marsiinaynaa xagga ayaan waxaan kasoo gelaynaa afka hore ee ceelgaabta ama cabitaankii caanka ahaa ee buule burte ugu caansanaay se ila tahay biyaaso iyo xawaalada ammaana ayaanu bareeg ku qabanaynaa haye hewigo hadda waa dhaqaaqnay isgooskii ayaanu maraynaa waa taqaaniin waddadan caanka ah toos ayaanu u soconnaa hadda dadka waa iska ganacsanayaan ilaah ayaa u nimceeyey ilaahayna ha u barakeeyo waad ujeedaan qof walba wuxuu awoodo ayuu ka shaqaynayaa run ahaantii aad ayaa ugu farxaysaa markaa gudaha usoo gashay degmada waxaa isleedahay way weynaatay wax badan baa isbedelay qaarkeed laakiin waxa weeyaan waa iska caadi insha allah waad ujeedaan tumatumaygii ayaa halkan loo soo bedelay run ahaantii ana way iga dambaysay waana kanaa tumatumaygii iyo makiinadihii halkan loo soo bedelay dhinaca bidix haddii aana u leexano weli waxaa jira makiinada laakiin uma leexanayo waa wakhti hore saan idii sheegay haddaan soo leexanay luuqaas ayaanu toos ugu soo bixinaa ceelgaabka afkeeda hore ama biyaasa ama maaragtay ammaana ayaanu dhac kasoo dhahaynaa biidnillaahi kariim daawadayaal halka aad ka daawanaysaan waa mahad m c c youtube facebook iyo website intaba muuqaalka tobanaad ayaa kasii xiiso badan 11aad ayaa kasii xiiso badan 12aad ayaa kasii xiiso badan waxaa inoo soo socdo iskuulka dugsi sare oo aan muuqaal xiiso badan idinka hayno daawadayaal waxaan filayaa in aan halkan kusoo idlaynayo qaybtii sagaalaad ee dokumentariga buule burte oo ka diyaarinaya mahad m c c anigoo idii soo gudbinayo codna idii dul saarayo maadaama aan kaamirada inta aan waday aan iska sheekaysanayo halkan ayaan kusoo gebagabaynayaa fadlan sheergarey gaarsii qof muddo dheer ugu dambaysay ee reer buul burta haddii aad og tahay waa qaybtii sagaalaad waa dhammaad tobanaad ayaa ku xigta tobanaad ayaa ku xigta wabilaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi fadlan ha ilaabin inaad subscribe ahdid youtube si aad ula socotid mar kasta muuqaalo cusub subscribe share and like saxaabta waa mahadsantihiin